مدحويني عقاشي مودتي أو سرادينتي مودتي أو جرادكي جرادتي مودتي أو جرادكي سومالان مودتي أو شعبك الرئيس سومالان مدحوينو باوتي مودتي كومرقنا عسنا سيدا أدو حقوة دي أدو مامولا يصو مدحويني وحا آنو كوشي يجينا لاس آنو بيلاها كسوشي دا كرسيقة بارلمان كووس الرئيي اللي هنا سومالان كرسيقة ستحادة حلبان عبد القني عبد الله او كميدا مدنياشا غلها ديغانكا دغمدا برعو او ورباهينتا لا هادلي ايا كادلي حالادا لاس عانود اسغا حكومه سومااليلان اوغو باقاي ان اي موجيسه تناسل فربدان حلبانكا ايا جيستا كلا غرااددا يا ودياشا غوبلكا سول اوغو باقاي ان اي قاتان اسلا ماركانا اي فوليان حبد جوجينتا اي كو دواقدي حكومه سومااليلان واكن حلبانكا او كهادلي ارمها سي اي ارمه كلي كلي وحان كهادلينا وا حالادا لاس عانود او مانت مالنتي لحد ku jirta een wax kastaana way dhacaan laakiin maxaa xalba la yiraahdaa xalba loo baahan yahay in laga gaaro lascaanood lascaanood waa gobol gobolada reer Soomaaliland ah oo gobol Soomaaliland ah dalkiisa iyo dadkiisiba waa Soomaaliland een waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay xukuumadda uu Muuse Bihi Garwadeenka ka yahay madaxweyne waxa haboon oo aan kugu talinayna oo aan kugu bogaadinayna laas aanood quri uma baahna sababtoo ah ka dhimanaya waa ciidanka qaranka Soomaaliland ama xaggaha ku jira ama xaggana ku jira shacabkii reer Soomaaliland weeye ku dhimanaya inta maanta dhimatay ee qurga lagu dilay kama goodo labada dhinac ee Soomaaliland iska soo horjeeda laas aanoodna haday caawiye briba ay taawan go'ayna ciidanka laga saaro meel ay qabatay meel ay jirtaa ma jirto laas aanood waa Soomaaliland maamulkan ay ka cabanayaan maamulka ay ka cabanayaan beelaha ubucda Soomaaliland ku jira ay ku eedeenayaan Sadbursi ee ay ku eedeenayaan eex ee ay ku eedeenayaan qof jecelaysiga ayaa laga wada cabanaya een madaxweynaha qaranka waxaan sheegayaa madaxweyne wadanka adaa u madaxweyne ah inta doorasho sharci dhacayso madaxweyne uqaashi ma wadatid oo salaadintii ma wadatid oo wax garaadkii garaadadii ma wadatid oo wax garaadkii Soomaaliland ma wadatid oo shacabka reer Soomaaliland madaxweynu baa u tahay ma wadatid kuma qanacsana sida aad wax u waday aad u maamulayso madaxweynaha waxa aanu ku sheegaynaa laas aanood beelaha ka soo jeeda kursiga baarlamaanka ugu sareeyay leeyihiin ee Soomaaliland kursiga saddexaad talo iyo tusaalana waxa kaaga filan waa Cabdirsaaq Khaliif Cabdirsaaq Khaliif asaga reer laas aanood asaga nidbaanta asaga ka soo jeeda hadii sida uu doonayo aad ula maamusho maanta waxa soo dhacdeen maray timaadeen may dhacdeen maray timaadeen madaxweynaha waxa ku sheegaynaa haddii aad in yaroo wasiiradan aad maamulaysa ka amar qaadanaysa iyo agaasimeyaashaad iyo ciidankan aad amarka siinayso aad aragtay oo aad qarankii dhammaa intaa ku ilowday mudane madaxweyne waxaan ku leenahay mudane madaxweyne qaranku wuxuu u baahan yahay xal wuxuu u baahan yahay katabatag wuxuu u baahan yahay in laga xaliyo khilaafaadkan iyo dhibaatada ay garaadadu ka cabanaya hadal baa lagu dhamayn karaa quri caarid wax laguma dhamayso haddii quri caaridii la doonayo wax lagu dhameeyo ilaa iyo inta ay hal qof dhulbahanta ka nool yahay muqori caaridii baa lagu maamulayaa lagu ilaalinaya muqori caaridii baa loo oranaya dhulbahante Soomaaliland laga soo raro lascaanood oo lagu dhala dhex gelin Soomaaliland dee nafbax iyo dhiig 2023 waa la maraya waa la dhaafay waqti quri iyo la isku maamulo xaalad akirin mudane madaxweyne waxaan ku leenahay lascaanood maanta gogol dhig oo fidi arriya adduun iyo maskaxba maanta lascaanood dhinac dhig lascaanood gacmo shisheeya ku jira gacmaha shisheeye sidii aad ugu xalin lahaydeen ha laga saaro oo hala dabar jar gacmaha shisheeye ee ku jira oo xal hal loo keeno waxaan kala ku darayaa argagixisada lagu sheegayo meeshan waxay doontaba argagixisada horta dee waa niman dhubahantaa ama argagixisaha noqdaan ama bahalkii ha noqdaan iyaguna dee may oranin argagixisada naga saara oo nala qabtee argagixisadu dee argagixisada naga baxa oo galgaliya meelihii aad ka timaadeen aad ku noqda oo waddanka qalaqalka kaga daaya waxaan leenahay relaas aanood shaydaanka inaga naara inta inaga dhimata tusaale inoogu filan guryaha dibba tusaale inoogu filan dhibta inaga dhiba tusaale inoogu filan xal kasta oo nabadi ay inoo jirto aynu u talaabsano oo aynu doono oo ayn ka midaysnaano Axmed Maxamed Ibrahim Boqore CBA TV Burco واو اسبوعي شوف يا عيسى حبيبي ما تكشي سماح ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرن $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa